قدوميها يدا قحنتي بركة عياشة قرن كان مدن عبد الكريم أحمد محمد حنف أيا مانتا قبل ذي يدنوين كدلك أكل دراي كوحا كتر سن شقالها يدا سي وحجورين كسو سمين دونا بركة عياشة دلك برنامج كان كورجلي دا حجورين تا يولي بوجانشا حالا دا بركة عياشة يسوقتير هيدا قحنتي بركة عياشة قرن كو كسو سمين سو بركة عياشة قبل ذي يدنوين كدلك كنول عنا كسين سو هيدا ايو ام ايا وارن وحا هالكاسي هذا اللوكو من كسو تيدي اغاسي ماها واحدة براكا عياشا يها يدق حنتقية براكا عياشا قران كا ايا مسؤول سريو كسو دي هايدا ايو ام هلا وكا هول غيري دونا اندامان قبال لدا ادادك براكا عياشا برنامج كلا دي تيمكا وهي يدق حنتقية براكا عياشا قران كا يها يدا ايو ام سيسان الله وقوة شقيان ان هوشاسو ان انتبادن لغسو وقادو حالة ادادك براكا عياشا waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayna dhamaan shaqaalaha hawsha muddo badan soo fuliyay taasoo ay soo saaray la kasoo baxday xog fiican oo lagu ogaan karo xaaladda barakacayaasha maanta waxaynu rajaynaynaa maadaama ay halkan fadhiyaan 79 xubnood oo gobolada dalka oo dhan ka kooban aynu maanta dirayno muddo bilan laga soo shaqayn doono barnaamijkaas oo laga doonayo inay warbixin sugan ka soo baxdo muddo loo toobaray shaqaale hawsha soo qabanaya iyo team leader ro shaqada qabanaya aan aad iyo aad baad ugu mahadsantiin shaqadan idinku cusba oo laba jeer ah waxaanu soo sameeyney laba jeer hore waxaanu soo sameeyney badankiino ka soo qayb qaadateen marka waxa weeyaan waa fadhikirna digra tan faa muuminiin waxa xusuusinaynaa inaan shaqada si fiican u qabano dhamaantiin inta badan teamkeena inta badan team leaderadana war ku majority gaan ku kalsoonahay almost sida u qaadateen toobarka waxaan ku kalsoonahay insha Allah ta'ala in toobar ee xog fiican aad keenid doontaan gabi gabadii waxa isaguna halkaasii ka hadlay isla markaana kelmado dardaaran u soo jeediyay kooxahan u kala baxay gobolada iyo degmooyinka dalka ee xogurinta soo sameynaya gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka mudane Cabdi Kariim Ahmed Maxamed Xinif taa arkeenu waa uu dardaaran hawsha u baxaysaan badankiina idinkuma cusba ilaa laba jeer hore la sameeyey waliba intii hay'addu ay jirtay imikana waa mar saddexaadkii waxaynu u baahanahay mar kasta inaynu wax sii kororsano waxaynu sii kordhaan khibrada noqoto aqoonta iyo shaqada iyo aqoonteeda ha noqoto qaabka wada shaqaynta ha noqoto khaladaadkii hore haddii ay jireen cid wax ka khaldantay inay ka faa'iidaysato iska saxdo ha noqoto waxaan u baahanahay sanad walba wixii hore la qabtay wax ka wanaagsan in sanadka dambe la qabto qabanno baynu u baahanahay waxaan u baahanahay sidii tababarka la idiin siiyey inaad shaqada u fulisaan wixii tababarka la idinku siiyeyna inaad ku fulisaan laba xuquud ba soo qaadaysaan labada xuquud idi waa mid guud wataa hay-adda aynu ku wada shaqaynayno idda waa mid gaar ah oo ka xafiis ahaan aynu inagu yeelan doono marka barakaca laga hadlayo xogta rasmiga ah waxay noqon doontaa xogta dowladda ka soo baxdaa